kulankani habeenimadii xalay ahayd madasha wada tashiga ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa ahaa mid lagu falanqeynayay doorashooyinka nabadgelyada iyo waliba maamul wanaaga. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska dabaqaatay gudoomiyaha madasha wada tashiga Xasan Guure, Injineer Maxamed Xaash iyo waliba Professor Cabdisalaan. Kaashka inoo bannaan ee waajibka inagu ah inaan istarro oo aynu isku baraarujino waxa weeye waxa aynu hayno waxa hadii gurbanaadu ku baahan yahay inuu kordhaan. Doorashada waxaa loo galaa inaad faa'iidada ay leedahay waxa weeye kow in talada dalka looda yeesho. Waa laga yaabaa inay dhahdo doorashooyinkii hore wax badan may lahayn, maxaa laga noqonaya? Laakiin dowladnimada iyo qaranimadu waxa weeye waa kacaakuf maanta in yar la qabanaya Britain, laakiin inaanay kala go'inun galab noolba oodeed waa gudinta loohay qarag ningu feeye mooye ma jiro ruux gunaanade marka waxa weeye qaranimada qofba inbuu ku leeyahay maalin walba kaalin bay leedahay. Maalin qola la madhay qof wada dhameeyey iyo waqtiga wada dhamaata ma jirto. Mar waliba gol dololeed iyo dhaliisheed ay leedahay nolosha bani aadamka iyo suu nolii baraankaasa. Waxaase muhiim ahun inuu muddada nabaddu ay dheeraato oo uu dalku dhismay. Kolka adimanka tabaandhada u fiirsato iyo shay walba dibadda aynu ka keennaa waxba ma beeranno. Maraakiibtaasi haddii reersiga maraya la joojiyo waxa weeye kolkiiba way ina taabanaysa. Taasi waa dhinac ay u baahan tahay in adduunka aynu waxaynaan u baahnayn gelinaynay inaynu waxaynu u baahannahay gelinno oo aynu halkaa horumarkeennii uu halkaa muxuu ahaa uu ka socdo. Waa waxaynu heli karno, waa wax dalku inoogu filan yahay, waa waxaynu samaysan karno. Maamulka uu la hagaajiyo uunbay ku siman tahay inaynu saboolnimada ka baxno oo aynu isgaarsiino waxa aynu haysano. Waxa weeyaan in Ilaahay nabadda uu nagu galaday aynu ilaalino, aada iyo aada u ilaalino. Nabaddu siyaabo badan bay ilaalinteedu ay tahay. Imika xilligan aynu marayna xilligii doorashooyinka weeyey, waa taaynu taariikhda dheer soo marray oo alxamdulillah rabbil caalamiin meel weyn bay meel wanaagsan baynu joognaa oo dal iyo dowladba aynu leenahay oo aynu dhaqannahay oo wax wanaagsan aynu samaysanay. Waxaa waxaynu ku gaadhnay inkastoo dhibaatooyin badan aynu soo maray aynu ka gudubnay, waxa weyn dadaalkaynu u dadaalay inaynu dad nabadooda ilaashanaya, dhaqankooda ilaashanaya, diintooda ilaashanaya. Had iyo jeer dhaqankii hore ay lahaayeen oo wanaagsanaa soo ceshanaya oo ismaqlaya ayaynu halkaasi imikaaynu ku nimi. Waa arkaysaan duruufaha inugu xeeran oo dhan marka laga bilaabo xaggan qolada bariga naga xigta ilaa waqooyiga Yemen ilaa gobolkii carabta oo dhan ay dowladda dhami tumeen oo imika dib loo dhisi kari lahay. Imika inagu alxamdulillah dub baynu isu soo dhisnay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baaris la xidhiidha dhaqaalaha, waxaana sharaxay Injineer Xamse Xasan Axmed. Waxaanu yidhi wax weyn waxaanu ka hadlaynaa bal saddexdii sanadood ee u dambeeyey lacagihiina soo galay dalkeennu iyo sida aanu ku isticmaalay. 2015-kii lacagta qaranka soo gashay wuxuu ahaa miisaaniyadda dakhliga 212 milyan oo dollar buu ahaa. Wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda, wasaaradda biyaha, shanta wasaaradood markaad isu geyso lacagta miisaaniyadda loogu talagalay waxa weeyaan waa 8.7 million sanad kasta. Alright, totalkooda wasaaradda madaxtooyada waa 9.4 million oo kaliyata. Xukuumadda waxay ka koobantay 7 wasiir. Waxaanu ka soo qaadnay in 16 wasiir ay noqdaan wasiirada loo baahan yahay ee wasaaradaha ka shaqeynaya. 4 wasiirna aanay ahayn kuwa loo baahnayn. Wasiirku sanadkii bishii wuxuu qaataa $2,000. 4 wasiir weeyaan miisaaniyadda sanadkii loogu talagalay mushaharkooda oo kaliya, maaha baabuurkooda, maaha waxyaabaha si kale u isticmaala, maaha lacagaha iska qoraan. Waxa weeyaan waa 1.25 million. Waxay ka badan tahay wasaaradda biyaha. Qof walba inaga mid biyo la'aan ka cawdaa. Waa xariir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.